ciidamada lamaha ammaanka ee magaalada Qardho ayaa gacanta ku soo dhigay dhalinyaro ku guda jiray labixida batteriga soolarka ku shaqeeya cadceedda oo laga hirgeliyey magaalada Qardho. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku guda jiray labixida batteriyadan ku shaqeeya cadceedda ayaa maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Qardho horteeda waxay ka qirteen inay la baxeen batteriga ku shaqeeya cadceedda. Dhalinyaradan ayaa maxkamadda darajada koowaad waxay ku xukuntay xarig ganaax lacageed iyo in gaarigii ay wateen ay la wareegto dowladdu, waa sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Qardho. Hadal hor keenay oo kale ah Muxyiddiin Maxamuud, Muxyiddiin Faarax Maxamuud, Maxamed Cismaan Salaad, saddex Siciid Cali Geedi, afar Nuruddiin Bashiir Maxamed, shan Ramadaan Cabdi Xuseen. Waxay maxkamaddu ku xukuntay kow midkiiba shan iyo toban sano xarig ah, $1,000 oo ganaax ah, $8,000 oo qayb dhammaantood oo ah khasaarihii batariga ay furteen iyo gaari oo ay la wareegto dowladda Puntland. Taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta gobolka Karkaar ayaa iyaguna goobta ka hadlay, kuwaas oo sheegay inay muddo badan ku daba jireen dhalinyaradan. 20 beri ka hor ayaan waxaanu qabannay u helay muxuu ahaaye xaafadda Xingood Sare Beytari lala baxay iyo ciddii la baxday. Haddaa halkaa furaa laga helay, furihii kiiskaa la helay. Haddii arrinkaasu dhacday, dabagal ballaaran baa la sameeyey. Dabagalkii ballaarinka la sameeyey waxay kaliftay in la helo nimankan hadda hortiina taagan, bateriyadii, qolofkoodii iyo formationkii oo buuxa. Tuuga lama oran karo, waa qaran burburin weeye. Baa lagu soo qaaday baalooyinka u baxayay magaalada, iyadoo la siisanayo $2,500 buu joogaa, $2,500 bay siisteen. Sistam dheer ayuu macnaha dadka alaabta qashinka urursada ayay ka iibsanayeen. Waxaana madaxu ah ninka halkaa fadhiyo, shaarka madow, magaciisana usagaa idiin sheegay, Ramadaan baan la yidhaahdaa. Marka waxaa nooga degsan inaanu sharci adag marino. Gudoomiyaha degmada Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa isaguna goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay inay tahay alla mahadi mar haddii gacanta lagu soo dhigay raggii caadaystay inay la baxaan soolarka ku shaqeeya cadceedda qoraxda oo magaalada wax badan u qabtay. Waa ujeeddaan oo iyaga ayaa gacanta afkooda ku qirtay maanta inay la baxeen bateriyaasha soolarka ahaa. Si aan la soconno, 2016 baa la saaray soolarada tan, 204 xabbe ahaayeen. Hay-adda SSF baa saartay. Waxaa loogu talagalay magaalada Qardho in ay bilicdeeda wax soo celiso. Bilicdii ay soo celisay oo deeq na loo siiyey, waxa ayaan darraa maanta dadkii u dhashay magaalada inay indhaha ka ridaan. Waxaa la oran karaa indhihii ka rideen maanta. Runtii dad waxaa jira caadaystay inay la baxaan bateriyaashii loogu talagalay soolarka. Muddo badan baa lagu daba jiray, waa la soo qabtay maanta. Sharciga sidii la sheegay, saar ku sheegay sharciga la marinayo, waxay ka mutaajistaan bay helayaan. Waxaan fariin u dirinaa marka shacabweynaha ay reer Qardhood, waxaan leenahay inagoo isku duuban aynu ilaashanno soolarada. Khadra Wabar Ciise, CNA, magaalada Qardho.